maanta soo gaareen. Dawooyinka la keenayna waa agabka asaasiga lagula tacaalo COVID-19 iyo shuban biyoodka. Tababaro ay dhakhaatiirta fidinayeen ayaa qayb ka ahayd. Dhakhaatiirtaas ayaga ah ayaa tababaro siinayay tiimam ka tirsan saddexda degmo ee halkan, Baladhaawo iyo Doorow iyo Luuq, si heerka xirfadda saraakiisha caafimaadka gobolkan ku sugan kor loogu qaado, gaar ahaan sampliska iyo sida dadka loo tastigareeyo xaaladda COVID-19 looga shakiyey, kadibna shaybaarka qaranka loogu xiro oo aysan u imaanin looga gudba caqabadda ah in gobolkan la yiraahdo wax samplista iyo wax maxay ahayd xaaladahan lagama qaadin, testing lagama qaadin, inaan markhaati ka noqono in ololahan aan hormuud ka noqono, bulshadana ay aad iyo aad indhahooda ugu hana qaadaan in xaaladan ay naga kaalmeeyaan, in aan meel uga soo wada joosano, inaan hoos u dhigno khataraha ka soo wajahan. Si la mid ah, degmooyinka Baardheere iyo Garbaharay ayaa maanta daawo ay dowladdu geysay, iyo dhakhaatiir ayaguna wada arki doontaan oo aad wareysan kartaan. Waxay ka mid tahay ololaha COVID-19 ee gobolka Gedo, oo ah gobol aad u ballaaran lagula tacaalayo. Waxaa mahad iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Ra'iisul Wasaaraha Xasan Cali Khayre oo dadaalkan ku garab istaagay mas-uuliyiinta halkan timid inaan shaqadan qabsoonto. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa qayladhaanta ayna soo gaarsiiyeen gudoomiyaasha, sida dadkooda uga gobolka Gedo, gudoomiyihii gobolka Gedo uu la garab taagan yahay, iyo gudoomiyaashiisii siday uga damqadeen bulshadooda. Waxaan joogteyn doonaa inaan si hoose aan ula shaqeyno ilaa iyo heer qaran aan kala shaqeyno. Waa wax ay mudan yihiin, lana siman yihiin, oo ay cid walba dowladda federaalka Soomaaliya ayada mas-uulka degmo kasta iyo gobol kasta ayada mas-uulka ah, waa adeeg ay mudan yihiin in la siiyo. Waxaa aan isleenahay waa bilow fiican oo arrin hadda bilow ah weeye. Waxaan rajaynaynaa in baahiyaha kale maanta ay nala wadaageen inaan aragno farxad bay noo tahay oo ay noo sheegaan baahiyaha asaasiga ah iyo kuwa sare ama secondary-ga ah ama tertiary-ga ah, caafimaadka iyo biyaha iyo howlahaasoo dhan. Waxaan la wadaagi doonaa madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya meesha ugu sarreyso, meesha siyaasadda laga jaangooyo, maadaama aan ka tirsannahay. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa bulshada halkan ku noqon, sida diranaynu soo dhaweeyeen, sida aad iyo aad u wanaagsan ay u karteen inay ayaguna isu naxaan dowladdooduna ay ula shaqeeyaan. Qayladhaanta gobolkan Gedo ama gaar ahaanba Baladhaawo mar hore ahayd waa soo daahdeen, soo lama oran karo. 2-3 jeer qayladhaanta way soo gaartay. Markii hadda Kismaayo kale iyo Dhoobley loo qoondeynaya barnaamijka COVID-19 magaalada Mandheera oo xuduudda la leh Baladhaawo, cudurka iyadoo dhimashay mataqaana dad soo ritay ka jirta, ood maqlaysan, ood ka wareysan cabashada in soo gaaraysa, waad ka tilaabsan in la Dhoobley halkaas aad aadeen Baladhaawo ilaa mataqaana Doolow ilaa iyo Ceelwaaq. Arrinteeda waa soo daahdeen qayladhaan kadib dowladda qorshe uma haynin, miyaa qayladhaantu may ku tirtay? Sax weeye, waxaan kuu sheegayaa horta dowladda federaalka 18 gobol ee inta gobol ka kooban tahay jamhuuriyaddu ayadaa mas-uulka ah. Degmo kasta iyo gobol kastana kaltanka meel buu uga jiraa. Siyaasadda harta guud ee COVID-19-ka lagula dagaalamayo ee waddanka waxaa weeye dowladdu inay meel kasta gaarto weeye, laakiin kaltanka ama meesha kaalinka ay degmo kasta iyo gobol kasta uu kaga jiro ayaa ah iyo siduu u kala ballaaran yahay. Wax soo daahitaana ma jiraan. Mar waxaa dhici karto in supplier-ku uu gobolkaana uu gobol weyn yahay, gobolkan oo kaleeto oo gobol weyn ah, daawooyinka lagu talagalayo ama geynta aan la mid maaha gobol kale ama maxay ahayd ama u dhow caasimada oo kaleeto inuusan la mid ahayn baa laga yaabaa. Marka ka farsama ahaantii man baa nooga shaqeeyo, hakrasho ma jirto. Arrimo siyaasad ku xiran ma aha, arrimaha caafimaadka waa arrimo aan ku xirnayn caafimaad, arrimo aan ku xirnayn siyaasadda weye. Marka
أنا واحد قبل دولت ودالسة أدولت دالسة وأنا قوام معنا يا دولت فدرال كسومالي إيو ما مل قبل هذا لشقة إيو نم حاوي إيو مد شعب كسومالي هذا مركز صدى هيتان مجن أنا لو أسمع كور وعجوج يبار داري أرمي في هذا لا حربنا إني يو وفدي وفدي في هذا مركز كوفيد 19 وفدي يدي جودية كتر سنانا الله الله هاي وذين وأقوام ما أنت كذا كتشو مركز وحنسلي والد دالات دالات دالات